Dr. Jordan Woolley. Anderson Wanjoga, Dr. Alameen Wanjoga, Dr. Ali Wanjoga, Dr. Sriya Wanjoga, Dr. Ince Wanjoga, Dr. Jordan Wanjoga, Dr. Kapani Wanjoga, Dr. Pogli Allison Wanjoga, are they this? Dr. Wanjoga, now what my son, sorry. Adaba. وحن بسينينا أجديني ضبط أنقاض الني وحن ربنا تدب هذا إيه بركة تدب إيه شان إيه فرتك إيه قصبك بكامين نسان وقوغل أن الضدك السوم من إني أفرك الجبيان بل سيدي ماك لوقني مقا علي بل ما سنتهي أجداني والفلي قف ضربا إن هذا لقى هذا لقى عن تميدك تكرر هذا قاعد كرر بس لقوا مغلا ودعانوا مجي هذا دكتور بولي تدك ويريا دكتور أندرسون هاي دكتور لامين دكتور علي دكتور سريا دكتور إنس دكتور جوردين دكتور كابريني هاي دكتور بولسيم أليسون ما سنتهي أتقص والفلي أكثر بولي فضلا إنه لو وال نقف كلي أو هاي مجر تعالي وان ما سنتهي أوكي بيش ما أدري سقال كذي لفظ كوني سد علبة تنكي عدي نقف ربعين وكه الله قاعد عندك رقاص اللي جوا خون صلو أنا قاعد نجدين فضلاً هدنا بوقت آي ألمين ها دكتور علي ها دكتور سريا ها دكتور إنس ها دكتور جوردين ها دكتور كابريني ها دكتور بوليس أليسون ها ولا سنتا أرسيغاس ولا قضي وانا marka bulshada ayaa ka dhageysanayna sidaan waqtigu waxaanu ku jiraa urursan bulshada waxay soo gudbinayaan caaliba la noqday fariimaha ogana sidaa soo kala horeeyeen yaa lagu gudbinayaa fadlan ba hadalka bulshada daar waad maasan tahay anuga magacayga dhibaysa balayadeena dadka ardayda u shaqeynaya وحبر الشهادة وقت ما أنت ولا الحمية وحلاقة لي كرا وحبر الشهادة وهالكاسة برتها صلاقة لي كرا وكي جو فانس كأكو صاحب فان كحافظ من بقاعد من أبلس برشديس تولد يعني مش كم كشقي دورة دي حبان كمامولة وحجرت تفر بدن
أوغانا يرفض حقيقة كدير توح برشرة سكولك بشرة مينيابوليس إيا مريكان كوردن والله لبا موضوعين لفهموه وح برشرة وح أي كسو كرسة دولة وزارة دارما وح برشرة دولة سره إيا دمان تدكو جامياش أكاديميكا بشرة سكولك مينيابوليس موضوع على بعض وحوية لنام كقرنك وحبك ملاهات وجهور مركب وحبر شدة عرورة مريكنك سامينك سوك وحدد انتهي وحوية سن لآن تددك الجنسية لكن نظام ماشى مله أما احتاق قبل كقودة دي سامينك ما يهلان يددك شدة مينيابوليس وحبر شدة كوة فهمية dibaatooyinku waxa yahay ee ficil talaabo ka qaadan kara iyo kuwa ayaa saameyn ku yeelan kara saaxiibkaygii hore ee degmada ka shaqeyn jiray waa qofka saaxiibkayga wax weeyaan waa waxbarashadeeda taas aan runa horta waxbarashada in la sameeyo blogeega in darta fahma arinta fahma wax weeyaan dhameyrahan waxaan suuta kalahay kalaban magacaygii yara entertainment arigu waxaan soo wacayaa PPL aniga hadalkaygu wax weeye dibaato waxa keenay xanuunkii ayaa keenay dadku kala tabiyeen aday waxa ay ardaysu u sii raacaysaa muddo kadib yani iskuul markii xanuunku baxay kadib tani waxa ay ku yeelanaysaa qofka noloshiisa waxbarashadiisa oo dhan noloshiisa waxa uu sameyn karo iyo xabsiga iyo waxa soo bakeynaya qofka wax barayn waayo fursad ay ilaayeen magaalada Minneapolis waxa loo ogolaanay inay iskuulka in lacag loo sameeyo degmada Minneapolis in lagu doydo inay noqdo waa in kor loo qaado oo barnaamijyo loogu sameeyo dadka ku dhiirigelinayo xagaaga wax la barto ugu yaraan waa inay noqoto barnaamijka oo dhan oo samarka ah magaaga dadku waxa ay ka fiirinayaan ay u baahan isticmaalaya xanuunada ku saaran dhibaatada ka timid xanuunka tani tama qoysaska dhibaatooyinka ayaa loo baahan yahay in la caawiyo muddada dheer waa in TV computero yani la soo fiicay la siiyo iyo broadband iyo internet service-ka iyo waxyaalaha soo ardaydeenu say u helaan waa inay ahaato wax loo sameeyo haddii aan samaynayno khaas ahaan haddii khadka wax lagu baranayo weliba ta ardayda guriga toona wax ku bartaan waad ku mahadsantiin fursadaas magacaygu waa Brian Taylor anigu waxaan ahay hoggaamiyaha Nash Board anigu waxaan wacayaa 180-ka mol ee loogu talagalay Minneapolis school kooga iskuulka elementaryga iskuulka dhexe sidaan maan waxaan maqlaa qoladani inay ku maalgashadaan ku faydsadaan bulshada iskuulka waxaan ku dhiirigelinaynaa in aad go'aanka markaad gaaraysiin qofka lala xisaabtan iyo sinaan loo yeesho iyo kor u qaad khaas ahaan xisaabtiga fadlan lacagta yacni ugu sameeya budget sida $100,000 sida lagu sameeyo xisaabti fadlan arinta baara oo si sinaan ah lacagta loo qaybsado sinaanta waxa loo yaqaana waxyaalaha ardaydu ka luntay ee xanuunkan markuu ardaydii markii horeba aanan yacni khidmada fiican helaynin taas waa in la caawiyo oo awooddooda kor loo qaado waxbarashada ardayda khaaska iyo carruurta guriga la'aanta ama darajeebka iyo iskuullada khaas ahaan jinsiyad khaasa loo ogolaanayo fadlan ka fikir inaad lacagta ku yacni maalgelisaan arrimaha iyo iskuullada noocaas ah bulshadeena waa in macalimiinta macalimiin fara badan oo dad ka mida bada kala duwan leh waa in inta lacagta lagu kharash galayo la hayargal shaqada la siiyo xagaaga iyo waqtiga iskuulladu ay baxaan waa in la dheereeyo horto si ay caruurtu wixii ka lumay ay uga soo kabsadaan ardada yaryar waa in wax la baro qiimaha iyo dabeecada fiican sida ay bulshada adduunka ay u fahmaan ay uga qayb qaataan
oo fursada iyo khayraadka caruurta loo kor loogu qaado waad ku mahadsantihiin inaad ka fiirsatiin okay. Anu waxaan ahaa qofkii hogaamiyihii hore baarista banka dowladda sare ee Minneapolis, Humphrey Institute ayaan ahay qof ka shaqeeya iskuulka bulshada affairs-ka. Waxa ku saabsan waxyaalaha ardaydu yacni lagu kala sarsareeyo inta u dhaxaysa aniga xiriirkaygu iskuulkan la leh Minneapolis waa muddada sanadood aan xilal lahaa. Waxaan u ahaa qof si rasmiya la taliye uu ah kuwii hore iskuulla hogaamiyihii hore. Waan fahamsanahay in waxayna boqoliyo koob siyaatan mina lacag dowladda dhexay iskuulka loogu talagalay iskuulka degmada Minneapolis. Anu waxaan rajaynayaa in aad adugu qayb ku isticmaalaysiin lacagta si aad tayada iskuulka VK-ga iskuulka iyaka ugu sare kor ugu soo qaadeen. Maxaan saa u leeyahay? Si aad ogtiin, Minnesota waxay haysataa dadka loogu kala waa meelaha aad ardaydu ugu kala hor marsan yihiin iskuulada. Kobcinta korsuqaadka, kobcinta maskaxda caruurta, iskuulka marku ardaygu loo diyaariyo, ardaydu kuwa horey loogu diyaariyay ayaa si fiican oo si aad uga hormarsan uga faa'iidaya iskuulka. Marka ay waalidiinteedu ay iskuulka ku faa'iidaystaan, iyaguna way faa'iidayaan. Ardaydu haddii ay hore u bilaabaan, inta badan u baahan maayaan waxbarasho khaas ah. Diraaso khaas oo North Carolina laga sameeyay waxa ay ardayda faqriga ah ee macallimiin fiican iyo familiyan fi barnaamijka loo keeno inta badan yacni kuma aynan kala duwnaynba waa in la sameeyay kugu kala baba. Soo mar labaad waxaan inaygu inaga codsanayaa inaad lacagta ku isticmaalisiin waxbarasho fiican oo pre-K-ga waad ku mahadsantihiin shaqadaad qabatiin oo dhan. Magacayga Sandra Yalia Samuel, Sandra Guhana, Hamiya North Side, ama qaybta Wuqooyida, Achievement Gap-ka. Anu Guhan kusoo wacaya go'aan ay gaareen xubnaha iskuulku. Markii sida dhaqsaha waxbarashada iskuulka wax loogu qabanayay. Saddexda sano ee soo socda loogu talagalay. Anu Guhan ka mid ahay dadka kooxda yacni u ololeynaya isku soo dhaweynta ardayda waxbarashada ku kala horreeya. Markaad go'aan ka gaaraysiin lacagta meesha la gelinayo waa in lala xisaabtamo kor u qaadka iyo sinaansha jinsiga ama midabada. Markaad qorshaha sameynaysiin waa muhiim aan dhammaanteen inaan ogaano iyo si laiskula xisaabtamayo oo aan yani fikradda inaad ka dhiibanno oo aad qorshe aad la timaadaan yani degmada loola xisaabtamo lacagta waxa lagu bixiyay. Waxaan rajaynayaa inay noqoto wax kor qaad tayo fiican leh oo caruurteenoo dhan si buuxda wax loo wada baro, khaas ahaan kuwa xagga dambe laga horbaxay ardayda Minneapolis. Taasina waxay imanaysaa sinaanta jinsiga ama midab dadka kala duwan. Inta ugu badan saameyn weyn ayuu ku yeeshay ardayda aanan wax la barin oo ardaydaha ka xaafadaha kale ama degmooyinka kale. Marka tani haddii aad fiirisaan sinaanta xagga jinsiyadaha, ardayda waxa ugu baqay waa dadka lacagta leh jadka cadcad ah, dadka waxbarana waa dadka madowga iyo dadka Latina iyo dadka kale. Waxaan rajaynin u malaynayaa xaqiiqadii way isbedelaysaa, waxay kor qaadaysaa waxbarashada caruurteenoo dhan. Waad mahadsantihiin. Magacayga Claire Sanford, anigu waxaan ahay qof caruurta iyo hor ugu yaray waxbarashada xirfadda ku shaqeeya. Waxaan haysanaa dhowr iskuul Minneapolis iskuuleenahay, waxaa kaloo la shaqeeya Wuqooyida eriyada loogu talagalay isku keeninta. Waxaan rabin soo waa inaan nagu goobaabiyo in markaa qorshaha la sameynay si khaas ahaan lacagta lagu sameynayo xaafadda degmadu lacagta ay helayso in la simo oo la isla xisaabtamayo qofka. Waa in arrinta loogu waa in la isla xisaabtamo. Taa macnaheedu waxaan u baahanahay inaan ogaano lacagtan badan waxa loogu talagalay, waxa lagu bixinayo iyo eriyadee lagu bixinayo iyo lacagta sida waxa lagu bixiyay. Waxaan
sabna inan aragno in dia de suen lo saro sinanta kasan arday da medapka iyaga dibatuin ayu hanunku samewin kuye shay suu ka badan sida dadka loo yeeshay khasan lacagta sello isticmaala iyo si kor qaadle khasan waxaan rabnaa in aan fiirino kor qaad tiin fursadina soo saano helo macallimiin farabadan oo dadka midabka madaw ah aanu helo taas waa muhiim arday farabadan oo ardadeena uu ex loo helo saas oo kale sanadan waxayna tusisay farsamo technology-gu ma wax raaxo waxay u baahan waxay noqonaysaa yani degmo ama wax noqoto ama waxbarashaha noqoto ama wax kale wax noqoto yani qofku waa in ay fursad u helo taa iskuul kaliya ma hee waa baahan santihiin tani waa halku aan sharli anigu kuna waxay ma waalid ardaydu ugu jira ardaydu ugu jira iskuulka waxaan ku dhigi kale yahay xubnaha inaad tixi kalisaan isla xisaabtanka iyo kursqaadka iyo miskiinaanta markaad qorsheyna sameynaysiin lacagtaad hesheen $180 million lacagtaasfan loo yaqaano waxaan igu dhiirigelinayaa inaad keentaan si loo kala u kala qaybiyo codad kala duwan soo gelisaan meesha oo dadka waxbartay waalidiinta qorshaha laga qayb geliyo iyo wixii ka lumay qor waxaan ugu dhiirigelinayaa inaad barnaamijkiina maagta ku maalgelisaan ood macalimiinta midabada leh madowgii dadka kale shaqada soo gelisaan si taasi waxay keenaysaa saameyn faa'iido leh oo fiican ama natiijo fiican ka fiirsada inaad kor soo qaataan farsamada technology-ga ood sii wadaan shaqada waxbarashada waan ugu mahadnaqaynaa iyo shaqada aad fiican aad qabanaysiin qorshe u samaynaysiin shaqada bulshadaas thank you waad mahadsantihiin horta waxaan rabaa inaan qofka soo ugu mahadnaqo oo nala qaybsaday fikraddooda hadda waxaan ku wareejinayaa dhanka iskuulka hogaamiyaha taladooda galab wanaagsan allasan iyo hogaamiyaasha iyo iskuulka waad ku mahadsantihiin anigu waxaan yani raajinayay maanta war fiicanna helo sababtoo ah Monday waa maalintii ugu horreysay iskuulka sare caruurta dib ugu noqdeen iyo bilaabkii ramadaan sidii hore loo sheegay ay jeft allasan ay sheegtay arrintu saas ahayd sanadiina soo dhaaftay waa inaan aqoonsano caawa ka bilow iskuulladeena intada badan inkastoo shalay ay ku fiicnayeen iskuulkii waxbarashada haddana ribaato kaleoo iskuul ah toogasho ayaa dhacday taasina saameyn weyn iyo waxay ku yeelatay wiil yaroo daantee right wiil yaroo madow ah oo si horay u degdega naftiisa u waayay anu waxaan doonay inaan aqoonsaday dhibaatooyinkan socota ee ardayda iyo waxbarasho shaqaalahooba ay ku socdaan waan u ducaynaynaa daante iyo qoyskii sababa dhibaatadan dhacday annaga hadafkii waxa weyn inaan si kas ah aanugu u siino caruurta dhawaqooga sida ay adduunka u arkayaan ayasa u saameynayso arrintan waxbarashada oo keliya maaha bulshada iyo niyadoodababa iyo khaasaan ammaanka inamada yaryar ee madowga waxay u agtay noloshoodiiyo seeftigoogaba waxaana la heliba karaynba ama iskuulka noqoto ama khadkaba ha ku jirtaane waxaan u caawinaynaa si ay u helaan meel ay ammaan ku helaan soo waan ku mahadnaqayaa jeerka allison hadalka aad ku bilowday galabta hogaamiyaasha iyada dhismaha iyo macalimiinta iyada waxbarashada iyo shaqaalaha iyaga ayaa degmada oo dhan iyo David Center iyo meel kasta kuwaas oo nala shaqeynaya kartidoodu sida ay tahay say ardayda meel ammaankoogu sugan yihiin iyo bulshadababa waxaan rabaa inaan la wadaago macluumaad yar qorsheena waxaan samaynayno labada asbuuc ee soo socota
subadan natiijooyila muddo sanadahan khadka lagu baranayay waxaan doonaynaa ka hadalno shaqadii aan la dhameystirin ardaydeena faraha badan saasaan caawa doonayn ila wadaago ardayda Minneapolis waxay abuureen kindergarten ilaa iyo qofka 12-aad ku jira waxaan haysanaa waqti aan fara badan oo xagaaga waxbarashada sii wadno waxaan helay social media email iyo dadka naga weydiinaya saddex barnaamij oo samarka oo ardaydu ay ula qabsadaan baahidii hore iyo baambalkoogii iyo waxbarashada baahidoodii oo dhan waxa kaloon waxaan hadal ku noqonaynaa foolka si loo bilaabo iskuulka inay dib u yimaadaan marka iskuullada iyada Minneapolis waxaan rabaynaynaa inay qorshe sameeyaan summer schoolka loo yaqaano taasina waxay samaysataa waxyaalo fiican oo waxay waayagnimo fiican iyo waxbarasho fiican oo yacni waxyaalo fara badan ayay ardaydu baranayaan oo fasalka dibaddiisa ah waa qof kastana oo arday waa u furan tahay taasi kuwa pre-kna iyo 9-aad 8-aad yacni waa qof waa imani karaan waxa u furan qofka qaybta labaad waa degmada Minneapolis waxbarashada waa tu cusub cagaaga waxaan rabnaa inaan macluumaad ziyaada kala waraagno asbuucyada soo socda iskuulka iyo kuwan yani riyaadada sameynaya waa furananayaan subaxdiiyo galabta iskuulkuna sportkuna waa u furnaanayaa waana iyo transportationka gaadiidkiina waa loo sameynayaa taasina waxay ka dhacaysaa iskuulka elementariga iyo iskuulka dhexa iyo gabagabadii waxaan rasnaa waxbarashada bulshada samarka tani waa tu madax bannaan ama kharashka ugu hooseeya tani waxa weeyaan waxbarashada kor u qaadista khibrada kor u qaadka bulshada ku saabsan iyo xagga niyadiska caruurta mujtamaca taas waxaan u naqaanaa waa wax loo qorshe khaas loogu sameeyey waan ku faraxsanahay intay inina wadaagno qof kastana waxaan rabnaa inay ka soo qayb qaataan taas barnaamijka samarka maxagaaga waxa kaloo ziyaada waxaan rabaa inaan la wadaagno sida aanu usii kor ku sii qaadayno iskuulka degmada Minneapolis oon online wax lagu qaadanayo waxbarashadaana dhammaan la sii wado waxa kale oon rajaynaynaa waxbarasho kaloo ziyaada sida loo sii ballaarinayo online-ta kindergarten ilaa iyo fasalka 12-aad inta u dhexaysa sidaad laga yaaba aad ogtihiin imika imbisa online-ta wax lagu qabtaa waa pre-K ilaa iyo 9-aad waxaa jir magaalada oo ballaaran waxaa laga rabaa qorshe fasalka oo yacni uga baahan ardayda oo si fiican ay uga faa'iidaystaan imika waxaan ku tali jirnaa inaan gabagabayno application cusub oo lasoo gudbinayo waxaa kanoo doonaa inaan ka shaqeyno yacni diiwaangelintii magaalada online to Minneapolis soo macluumaad fara badan ayaan labada isbuuc ee soo hore samayn doonaa aad waxaan ugu faraxsanahay inaan sii ballaarinno wixii aan ku bixin jirnay online-ta waxbarashada kindergarten ilaa iyo fasalka 12-aad inta u dhexaysa waxaa kale oo sheegay kulankaygii labaad waxaan arnay nacayb inay jirto dadka ardayda asiaanka lagula wacaynayo taasoo cabsi ku saabsan oo coronaviruska waan ognahay tani inay ahayd wax annagu aan madaxa ku hayo walwal bay noo keenaysaa degmada iyo qarankaba berri 4-da bisha 15-keeda waxaan isku sharifaynaa inaan isku keenno dadka bulshada asiaanka una alayntakooda hadlayno shaqaalaha asiaanka iyo qoysaskooga tani waxay noqonaysaa kulan bulshada sida uu yacni takoorka asiaanku yacni dowr ugu leeyahay iskuulkana Minneapolisna waan caawinaynaa bulshada asiaanka dadka qoysaska asian americanka ee ku jiray iskuulka bulshada Minneapolis waan ku casuumadaynaa inay yimaadaan oo ay nala wadaagaan sheekooyinkooda shaqaaluhu way joogayaan waan dhegaysanaynaa oo fahamnado yacni xaqiiqadu say tahay waan rajaynayaa waanan ku taljiraa inaan dhegaysano qoysaska asiaanka ee Minneapolis waxaan ugu mahadcelinayaa khaas ahaan Botwa Robe iyo Maya Yang sida ay u caawinayaan tani la wada shaqaysigan arrintan fursadan gabagabadii waxaan rabaa inaan aqoonsado waxyaalo la sameeyey oo la gaaray guul la gaaray
وحضرنا كل آمنه ولا ده لو يقنو ولا يكروس كا ساوث غوست هاي سكول كا إن أي قط school كسبة بود هذا الشيء. دام دوني أنا عن هذا كاتو. أخبار وأخبار شطة. الله يستجعل الله. school كتبون دين كلاسية ما دين. إلا الله طبعا. school كتبون دين. مركز عشان تحول جنوي. إن أنا كل هذا دكتور الماء هنا يقص كنوع هذا نقول فرح سمع هنا نشوفه إنه أخبارات أخبارات كم كنا شم بقوله أي هنا بمليان كل ك فتر كان قران كل ما تم وكل كيف كنت نشم كل ك ترى ذا طوي مركب أفر كوني أفر بقولنا online kayak berana yang wah bersedia zoom isuan yang ada soal nukle wahai pada wahalau utar kali ini maklumat dia berubah sebab lo bahaya wah bersedia zoom kan mak wajar dulu skill oh ada ku school kerut is tu berbeza ya sejauh mana mereka mereka marka chaan iska ay hayaan bayna ku jangoonaya dad badan baa ku noqonaya dadka klaaska marka shirki hore la soo dhaafay aan doonaynaa inaan idin sheegno af coronavirus halkiisa marka qofka socdaa ee degno inaan yareyno iyo wajiga aan daboolo la kala fogaado كتئنا الحسوس نجمعنا دقان وجودنا دقان لعقولنا جوعنا هذا جرن تاي إن بارات هذه فان قطار ينا ديسكون تطور على كنترول كرامة مارك عارين تاي ينا يبينه فافتان كتير مارك تا إن ميزان فايا لو بعياي المين في أرضي رأي وبيان في وشقين يسون أسرع كويك على صدى في في عنده شقين يعني مركا أفضل من ذي الشقين أو لحد إلا سنتا إلا سيدات كنا وين نقص أدير يعني ثلاثة ذا مركا قدام بس يا عديو كان هاي كان تاسم تلبرديو بدن عاديا العزوزيو كل كتخصص كيسي يدرسون كي واحد هذا كأرنت حالة إنسان بس وانجوجين إن أرنت مده الدق وإنا دفاع نوت تلفون تاع وإنا عنكو تعجلين إن إنتي معقولة مركا أرنت من في الكومبيشن تلفون إذا كلام ياس جامعة marka arinta downtown Minneapolis ku jira marka waxa weynaan inaan qorsheyno oo galaayo ardayda loogu talagalay inay maadaan arinta xogaa culays ba jira familada laakiin kala fogaanshii shuruucdeedu waa jirtaamay inta uu qaadi karo meeshan in riyadada kala waxa waaye وأرنت كتاب لوك كمان يحوى مركا ميلب بدل ما نحنا وين نقوله إذا أم بس أولا أدي دوار يسوي يا طيب ما هذا مركا لوير أيه نعم يا مركا اللي حطينه يو لو أقولتنا إنه جرج وجري كده إنه تيجي تبع لسنا يا دكتور إمام يا
dadka kale online bay ka fiirsanayaan marka saasa loo qorsheeyay June 7 ilaa 10 ayay noqonaysaa wax la sheegi doona waxaan doonaynaa inaan xaqiijino taa in ay labada isgudka saraba aysan iyo dugsiga sidaadkaba in la ogaado mar hore ayaa la soo sheegayaa ramadaan muwaqqatinan islaam muslimiinta ah ramadaan sidoo kale marka taas waa akhbaaraadkan siinayo wixii su'aal ay qabtaanna waan ka jawaabayaa xagga waxbarashada la xiriir garaab maasan tahay marka ruuxi su'aal qaba gacantuu taagaya kibriin waad mahadsan tahay isboortiga la ciyaari ma ogtahay wuxuu noqon doono waad mahadsan tahay akhbaaraadka hadda ma hayo wasaaradda ciyaaraha ayaan si fiican ula shaqaynaynay laakiin akhbaaraadka u dambeysay boortarka la gelinayaa ninka dambe ka hor ayaa la sameynaya marka ilmaha oosaid iyo maista ka jooga ee jirta marka maryaan laydi wax la yidhaahdo ciyaarta ayaa la siinayaa gabdho waxaa jira oo sameeyey oo iskuulkaa ka imaaday henada marka waxaan rabnaa inaan dad badan soo tababarro oo gabdho ah marka waad maadsan tahay markaas iyadaa ka shaqeynaysa arrintan inay maamulto iyada ayaan weydiinayaa in ay akhbaaraad ka bixi waad maadsan tahay noge ruuxaas uu kaale ka shake maadsantahaysha hadda maxaa gruubiyo badan iyo shakhsiyaad badan marka arrintan communityga advertisementigeeda ayaa dhacdayaa marka waxaan doonaynaa elementariga isuulka inaan ku darro dogto isuulka elementari ilaa isuulka sare intaas bay ka qayb qaadan karaan ciyaarahan marka qofka isagoo henry high school ka shaqeeya ayaa hawsha qabanaya hawshan waan sameynaynay arrin socotay ahayd marka meelaha lagu ciyaarayana inaan fiirino iyo arrinta communityga advertisementkeeda in lagu xayeysiiyo qofkii raba si uga qayb qaato iyo kaa la siinayo marka waxeena idmaa orodyahanada ciyaaryahanka ahay iska iyo khibradda ciyaaryahanimo sidoo kale elementary studentina waan sameynaynaa markaasoo jeedinta ayaan sameynaynaa dadweynuhu si ay uga qayb qaataan ilmaha iskuulkana waa ka mid dadka khibradaa helaya marka kibreeni waad ku mahadsan tahay arrinta sidoo kale kormeer marka shuruucda communityga ayaa riboot gaxaynaynaa kamilio wadwar marka cawaanba sharciga laba borbosal bay keenaan koowaad shuruucdii hore in dib loo eego in 3215 la cansalo marka ardayda shuruucdiiskuay kale la sameeyo inuu ebred garayo luqadaha tan waxaa waaye arrin lagu lusanayo iskuullada
والمازنت هاي قد جاشر على أنت تاج هدي أصار أنت سؤال شروع ده مارك الله بعد أن شروع وبش بس عطايا هنا شو راح يموت كلا يجرا أجندة قدرنا أو ما كارين ما دام الرجل أيه خوف كسواء روح كسلوي يا رب ما ما جالس سواء لوي يا رب ما كه هذا بالله يا ما عيد هذا كيانه ويا رب ما كارين تان أقبل الأجندة أتن كوال وحواء تروح للدكتور أهي إذا كلا أرين تلا حريتا فرمرها دبوا فيروس كيسة كبريمي وارين تنميش كسر يا سلا أو كرة عسكر ولا بلاي أرين تكلا واحد قال من كتبا قاعد تهت هجو دتك أوير ما عيّر يا لوير يا جود يا أما بورمي وفكرت ما قاعد يا لوير يا إنه أقبل يا رنتاس مركب والله marka taa waxa aan number kale bedelay shuruucda sida xusuusatan baa shuruucnaan marka in la hormariyo soo jeedintiisa waxaan doonayaa in aan aqbalo taayada jeenool wuxuu soo saaray shaqada fiican oo qabtay fadlan taas iyada kirtare shuruucda la bedelayo ee number kale ayay waan dhaqaajiyay of gas to kura allas nem kisa sheego of gas kura ay wala bedelay taas turada adiga su'aal qabto gacanta taageysa gacan ma arko gudiga u yar kala go magacyada gudiga ayaa loo yeeraya And then Cabrini, Alan, Margaret, Ayala, Walla, but I told them they are happy. Well, but that's the Matelli, Arbeta, in Paradio, and Lahari, the Borka, Ayaba, Kapta, and the Tesla, Adia, the Borges, Awa. gacanta wax taaga ma hayo waa maasantahay sariyo raydigilaaay oo ra laba minnesota house ay ku jireen republican mataliya magacyada iska leh iyo sidoo kale qof kaleo dimuqraadiga ka socda waxayna ka hadleen arrinta la xiriirta arrinta waxbarashada qaabkii loo sameyn lahaa sanad walba iyo qaanuunka loo sameyn lahaa sanadka 2026 sidoo kale waxay sameeyeen arrin weyn oo lacagta iyada taasoo
aduh kemal eh, arinda special education kena. Marta arinda na, marta arinda iya lah, wohon dibaca segitu ya, begini. Marta guys, itulah semaya, yowu ejarah lah, ejalah lah, oh haga wah berkerah, ejalah kaku tabsan, arur ta inlo wah, iya rikal awiyo wah berkerah di sini kala. مركز هذا كله برايفت سكول هذا مركز عرنتها وحجر كلحين مليون وهالمر عاونه ودقموين كهذا هي وتيك هي فدرال أنا هين مركز كذا وحان كلام مغلي يو إنترنت كيمان وأنت من صوت تعيش بمن تقول سامي وعقاب وحلو برايو وإنا عاويان استولى ذا إذا أقول كده رقاب لك مركز أنا عاد زمان يقول هيد أنا كشخص ك وأرين لا إسكت حال أجوب تفهمي وادماسن تاي سريع وادماسن تاي وح سؤال بورن ممبر كهاتي قبان هالشيء كه مركز تاجي نتنكا ولا راجي يا كلو لازم نبكي سشيء كه مركز أوير دلوقتي ما عيادة جودة كه Of course, that one person. Yeah, thank you.